maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay qabteen munaasabad lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi. Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay qabteen munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo isla markaana lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare. Dhammaan maamulka iyo waxgaradkii ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhaweeyay sida doorashada u dhacday iyo madaxweynaha cusub ee uu maamulkaasi yeeshay. Waxaan ka sugaynaa waxqabad oo dhab ah iyo degmada Balcad oo il gaara lagu ku fiiriyo. Waxaa jooga dad masaakiin ah, samayn jecel. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada madaxweynaha ay noo soo doorteen xildhibaanyada Hirshabeelle waa nin u qalma, waa nin awoodi kara waxyaalaha oo ballan qaaday. Annagoo ku hadlayno guddoomiyaha ururka degmada Balcad, waxaan leenahay kusoo dhawow madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo caleemo qoyan. Waxaan nahay dad u baahan dowladnimo iyo u baahanaan nahay dad u baahan dowladda, u baahanaan nahay dad, u baahanaan nahay muxuu ahaa in laga dulqaado culayska saaran ee saaray shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare, waxaan ku leenahay soo dhawow ummaddaanu waxay u baahan tahay in hurdada laga kiciyo, waxay u baahan tahay dadkan in maxay ahaaday horumar la gaarsiiyo. Madaxweyne, maasaydka aan kuu dirayo wuxuu yahay ummaddaanu inaad waxqabad la timaado oo horumar ka shaqayso. Kow, waa inaad labada gobol amnigooda gacan biir ku qabato si loo helo horumar. Waxaan meeshaan ka xaqiijinaa nabadoonkaas wuxuu ka dhawaajiyey xildhibaanada waa noo hilinayo. Xildhibaanada aniga ah annaga ma lihin codka idinkaa iska leh, adinkaana idinma talin. Adinkaa idinma talinay.